kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysa ay ku soo dhawaada warkii caalamka oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalaca, halka uu idinkaga imaanayana waa xaruntu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka caalamka ugu doorkaroona waxaa ka mid ah: Ra'iisul Wasaare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayr oo xilka ka qaaday wasiirka diinta iyo waqafta ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo gaaray dalka Turkiga halkaas uu ka qayb galayo caleema saarka madaxweynaha dalka Turkiga oo dib loo doortay. Kulan looga hadlay dhaqaalaha sharciga iibka cashuurta oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan oo magaalada Baydhabo si rasmi ah uga daafuray kala fadhigii shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka dibadda aan idin haynaa daawadayaal, waxaa ka mid ah hoggaamiyeyaasha dalalka Itoobiya iyo Eritrea oo soo afmeeray colaadii labada waddan, sidoo kalena saxiixday heshiisyo cusub. Ugu yaraan 24 qof oo ku dhintay shil tareen oo ka dhacay waqooyi galbeed ee dalka Turkiga. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararka caalamka ugu doorkaroona qodobada iyo qodobo kale faahfaahsan ku soo dhawaada goor dhow.